بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأين السلام يا أصحاب تيدا سودواد ولا شين فيهم وايو أيامها إنك مقنيت أد بأين السلام يا سودواد ولا له قالي. اللهم صل وصل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سودواد ولا له قالي أد بأين السلام يا ما تحكى لهم سوغلين وحا سوغلي ina igu duceysan gabar walaashay ah oo urodeeni ah oo geeriyootay oo Muqdisho ku geeriyooto la ii soo sheegay ina igu duceysan aan rabaa biinillaahi kariim. Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, ilmihii ay ka tagtay oo habreerta u ahayna Ilaahay qalbiga dhammaanteen Allah noo qaboojiyo. Maxaa ladhaha meeshaasaa loo ama noocaad raaca doonta ahow adduunyada waxaa rabta ahow waxa ku dambeeya qofka bani'aadanka usankiisa neefka baxayso waxa u dambeeya waxa waaye waa meeshaas u dambeeyso. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah noo kala dheereeyo kheyrkeenna iyo geerideennana Allah isku aadiyo biidnillaahi kariim walaalahi qaali. Waa idin salaamaya walaashi fiima waaye waa maxaa la dhahaa way xanuunsanayd laakiin ay u soo duceysaan rabaa. Waa ka naxaysaa qof walaalka ah, waa ku dhibaysaa waxyaalo badan baa oo saas qurbaha waa dareen ku joog waay waxa waaye ilaahay noo yasiro biidnillaahi kariim walaalahi qaali. Meeshaasaa loo igu soo duceeyay in ilaahay qabriga waasac uga dhigo, jannati firdowsa ka waraabiyo anagoo dhanna macal ilmaheedii anagoo dhan iyo eheladeedoo dhanna ilaahay samiri iyo kasiiyo iyo imaan kasiiyo. Maxaa la dhahaa waa idinka mashquulsanaa ayaamahan, hoolo kale iyo waxyaalo kalean ku jiray. Marka biidnillaahi kariin aad baa idin salaamayaa. Igu soo duceeya gabadhaas maxaa la dhahaa kitaabkeeda midigta Allah kasiiyo biidnillaahi kariin. Waxa qalbigayga ku soo dhacay oo waxbay ku magaciiseenayaan soomaa waxa qalbiga kusoo hadba qof baa markaa Yurub ka joogto dadkii isla joogin hadba qof baa lagu soo sheegaya barina anagaana la sheegaya. Marka waa adduunyadu waa iska saas, adduunku waa taas, wax laga qaadayo ma jiraan walaalahay qaali. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, biidnillaahi kariin. Hadda ka horba wiil walaalkay ah walaal yarxamo dhintay, isagana caawa iga hooseeya, isaga iyo wiilashiisa Ethiopia joogay. Markaasaa intaan u tagay baan usoo xareeyey oo isaga iyo wiilashiisa usoo xareeyey. Markaasaa anuu kasoo noqday Sweden aan joogo, markaasaa waxaan sugayay inay yimaadaan, markaasaa la isoo waxa waxaa la yiri waalka waa dhintay. Marka adduunyadu waa isku noocaas, adduunkan anaga waxaan gacanta ku hayna iyo waxaan awood u leenahay midna ma jirto. Waxaa marka wax walba Ilaahay ba ku xiran yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhira ba noo naxariisto. Waa naxdin waa qof walaalka, naxdin waad ka naxaysaa, laakiin kullu nafsin dhaaqat almowt. Qof walba oo sankiisa naafka baxayso, qof walba oo adduunyada saaran waxa u dambeeya udambaysa Ilaahay isu ku noqonaya. Ilaahay baa sheegay kulli shay in Ilaahay ku noqonaya, meesha ay ka yimaadeen inay ku noqonayaan walaalahay qaal. Aad baa idin salaamaya. Gabadhaas walaashay curadeena aabahay dhalay Faadumo Saciid oo geeriyoota igu soo duceeya faataxda usoo mara biidnillaahi kariim. Waan ka xumaaday, aad baa ugu xumaaday inay xanuunsanayd, waa ogaa dadka markay isla joogina dhibkaasi leeyihiin walaalahay qaal. Marka aad baa idin salaama walaashin fiimu waaye biidnillaahi kariim walaalahay qaal. Taas aynu idinkugu soo galay maanta. Anagoo dhan samari iimaan Allah naga siiyo, is-arka dambo xiisalo walaalahay qaali. Iyadana Allah u naxariisto kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo walaalahay, annagana Allah noo naxariisto. Inta nool iyo inta dhimata labadaba naxariisto Ilaahay waa u baahan yihiin. Dembigeennana Allah dhaafo biidnillaahi kariim walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.